waxa aan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa waalidka ikraan tahliil faarax iyo shacabka soomaaliyeed ee runtii aad uga naxay aadna uga argagaxay waayadeedii iyo in la iclaamiyey in la dilay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxa aan codsiga ku biirinayaa waxgaradka soomaaliyeed siyaasiyiinta aqoon-yahanada iyo dadka kale ee codsaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka ikraan ikraan inay cadaalad hesho waa waajib dadka soomaaliyeed saaran ee waxgaradka ah ilaa la ogaado dhiiggeedii meesha uu ku baxay anigana kuwaas ayaan ka mid ahay daba taagan ee dhiigga ikraan iyo dilkaas waxmagaradka ah runtii in la isku tuurtuuro ma mudna waana wax lala yaabo in xataa kuwii lagu tuhmayey inay nabadda necab yihiin ay ka bari noqdaan oo ay iska fogeeyaan dilkeeda dhanka kaleeto waxaa maanta isoo gaartay oo iyaduna runtii murugo leh in dad ku abtirsada ama ay isku heyb yihiin ikraan una murugooday kana naxay dhibka gaaray ay maanta afduubteen saddex dhallinyaro ah oo beel kaleeto ah iyaga oo tuhun ka qaba in beeshaas dad ka tirsan ay lug ku leeyihiin hay-adihii ay ka shaqayn jirtay ikraan waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro odayaasha waxgaradka iyo dadka soomaaliyeed gaar ahaan degmada beledweyne in dhallinyaradaas si degdeg ah oo shuruud la'aan ah ay xorriyadoodii ku helaan sax ma ahan dhaqanka ah in dadka aano iyo waxyaabo noocaasoo kaleeto ah inta loo raadiyo dad aan waxba galabsan la haysto arrintaasina arrin hadda u khidmaynayso ama waxtar u yeelanayso ma aha cadaaladda aanu u goobayno ikraan waxa aan jeclahay inaan bogaadiyo ugaaska beesha ay ikraan ka dhalatay odayaasha dhaqanka waxgaradka maamulka degmada beledweyne iyo aqoon-yahanada tirada badan ee maanta u gurmaday inay shaqaaqada halkaas taagan xalliyaan ilaa iyo haddana ku guda jiro waxaan rajaynayaa in dadaalkoodaas uu miro dhalo waxaan rajaynayaa dadka walaalaha ah ee ku wada nool degmada beledweyne oo wax badan ay ka dhexeeyaan inaanay shaqaaqooyin meelo kale ka dhacay iyo ficillo aanay iyagu lug ku lahayn ee aanay keenin xasilooni darro iyo kala fogaansho iyo dhibaatooyin kale oo sii dhaca dhammaan waxaan ugu baaqayaa qaybaha oo dhan inay isdejiyaan walaaltinimadooda ilaaliyaan dhiiggooda ilaashadaan ayna ogaadaan in iyagu ay yihiin dadka ay wax ka dhexeeyaan oo xigto iyo ehelo iyo qaraabo iyo darisba wada ah dhallinyarada maanta la afduubtay waa macalimiin iyo dhakhaatiir iyo dad howlaha wanaagsan oo khayrka ay ka shaqeeyo waxaan rajaynayaa inay si degdeg ah xorriyadooda ay u helaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh